gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga ee somaliland ayaa waxa uu si adag uga hadlaya saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. wariyaha ayaga faysal fiifa ayaa warbixintaasi magaalada hargeysa inooga soo diray. kun warbixintiisan uu ku qabtay halkan waa hoygu ka degay gudaha hargeysa dr cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cero gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin hor laka bixiyey xalka laga gaadhay doorashadii laysku hayay inay qarsoonto, gaar ahaana kala diriddii xubnaha komishanka iyo sidoo kale kordhinta tiradooda. waxaanu sidoo kale hoosta ka xariiqay in mar kale xilligan taagan tahay khilaaf ku aadan dhanka saami qaybsiga oo ay muhiim tahay in xal laga gaadho. sidaa ka warqabteen waxaa saddexda xisbi sanadii barkadii bay soo afjareen khilaafaadkii siyaasiga ahaa ee ku saabsanaa doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka qaranka. heshiiskaas inuu suurto galo waxaa gacan weyn ka geystay beesha caalamka, gaar ahaan safiirada EU-da iyo dowladda Ingiriiska. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadaalkii weynaa ay muujiyeen safiirka EU-da isagoo ka wakiila dhammaan dalalka EU-da, mudane ambaasador Nicolas Berlanga Martinez iyo wakiilka dowladda Ingiriiska uga wakiila Somaliland xafiiska halkan ku yaalla Master Stuart Brown, oo ilaa maalintii ugu dambeysay la saxiixay heshiiska goobjoog ahaa, heshiiskana kaalin xoog leh ku lahaa suurtana geliyey isu soo dhoweyntii axsaabtu inay heshiiska gaadhaan. waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale axsaabta qaranka. waxaan u sheegayaa shacabiga reer Somaliland inay heshiiskii maalintii dhoweyto aanu meesha ka saarin la xalliyo arrinta caqabadda muhiimka ah ee saami qaybsiga kuraasada golaha wakiilada. waxaanay noqon doontaa arrinta labaad ama caqabadda labaad ee loo diyaar garoobo in la qaado si doorashadu u qabsoonto. gudoomiyuhu isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu sidoo kale ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Eelafoyn iyo dirirtii u dhexaysay labada bilood ee wadadega deegaankaasi. waa ka xumahay dhacdadii ugu dambeysay ka dhacday Eelafoyn, ninkii ciidanka ahaa lagu dilay. waana taxsiidaynayaa madaxweynuhu xusay askarigaa lagu dilay Eelafoyn. madaxweynuhu ma xusin in hooyaha waxba galabsan oo aan hubsidan ciidanku xabad ku dilay. wax la aqbali kara maaha qof aan hubaysnayn oo muwaadina oo weliba hooyaha oo weliba dumara in xabad lagu dilo lagana soo qaado inaa wax dhacay. dad badan oo shacbiga ku dhintay oo ka badan 60 weli arrintii may dhammaanin. arrintaasi waxay saameyn amni ku yeelatay dhammaan gobolka Sanaag. arrintaasi waxayna tuusinaysaa awoodda xukuumadda Somaliland ama kulmiyihii hore ha noqdo ama kulmiyaha dambe ha noqdo oo 4 sannadood xal u waayay arrintaas. waxay muujinaysaa inay ku fashilmeen inay arrintan nabadeeyaan waxna ka qabtaan. Somaliland markii ugu horreysay shaqada ka dhacdo ama colaadi ka dhacdo maaha, horey colaaday noo soo mareen beelo la xidhiidha wadanka dagaalo sokeeya ka dhacay. jabhada aynu soo xaraynay baa jiraysay sii kamid tahay, wabar baa kamid arrintiisii la dhameeyey. marka xukuumaddu dhaliil weyn bay ku leedahay iyadoo waaya aragnimadaa buuxda aynu leenahay inay 4 sannadood arrintii ciyaar fiix ka qaban kari weyday. kaba hadalka madaxweynaha kamid ahaa inay jiraan beelo ka baqaya Eelaf weyn, nabad baynu ka rabnaa. odayaashii qaranka oo dhan baa u baxay. arrintaasi arrin nabadda u adeegaysa maaha. waxaad mooddaa in kabriid ku qabanayso colaaddii halka ka jirtay iyo nabadayntii halkaa laga siiyay. gudoomiyaha Cero ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey laba gaari oo madaxweynaha Somaliland uu sheegay in sanad kasta la siinayo labada gudoomiye xisbi mucaarad ee u cidiyay sidoo kale wadani. anagu muuse biixina lama hadal, waxaanama weydiisan dee ninkii noo yeedhay
لكن بيني الهابن لك افتميو هذو كفتك وقواري دلايو ما أنا وبو كفتمي يا هرتا نكى ده شركة الهاي ده أبشيل بس كير ريحي من حوينها من حوينه يسوق كاقبلا يعني أنا مسح منه ويدسين موس هذو بحين حوله اللي مو بحين ده حوله قارن كي هاي بركة قاري قوان قاطي وأنا وضنا يا محمد حوينه بلن قاطي إنه سنة دول قاري بحين دانو كوانا وكسو جينا من حوينه sidoo kale kulan warbaahineed kiisa ku soo qaaday dr abdirahmaan maxamed abdullahi erro xariga saxafiinta iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo xilligan ku xidhan magaalada hargeysa caasimada somaliland waxaan taa ku darayaa waxaan sida ugu adag u cambaareynayna waxaan meel qijiyay bahalceel in midayo nina aadid ma baajo magaalka kulmiyo waxa baryahan noqday sida uu madaxweynuhu leeyahay baa ka dhaba dulqaadkii baa iga dhamaaday صحافة دمانة والبلح الحرحر ايوه ايوه دبينا فرتي وريه سيادك بانو عمبارين وحاين تادير ان كل مياس كي غصمي عد حساند لأي عدان حساند لهاين وإما انت حرينيهين حل اللي بانا لصوت دورتي وكسو تشيدا دقمي دا قبلي يدقمي دا قردك taas waa gaf sharci waxaanu ku baaqaynaa in xurriyadoodu loo soo celiyo sidoo kale ka hadlay jabhada hoggaamiye Cornel Caar iyo sidoo kale hoggaaminta xilligan ee madaxweyne Biixi waxaan qabaa in halka sanaag aanu maanta ahayn xal military waxaan qabaa in aan halka sanaag maanta ahayn xabad waxaan qabaa in gobolka sanaag maanta xalkiisu ahayn in jana loo diro waxaan qabaa in gobolka sanaag xalkiisu maanta ay xal siyaasi ah